가지고 저
ذلك كله اللحظه اذا حكمنا حينه كيو وحوش لماذا صومالي لماذا اي كهيسه iyo burburinta caruuraha ay leenayso sadan ka sano ma u dul qaadanayno xog baan iskaga dhicilayna wixii saacadan ka tabeeyo kiya wala dagaalamayna annaga la saar ma ku yeelayno ma doonayno kiya wala kanaga ay hadlo waxba aan garab sanin caruurta ay leeyso leeyina ku aragtaan waa in ma yar yar oo iskuul dheerahayay oo bamlalan dhacay waa loo dul qaadan kara maaha aduunku waa inuu arkaa waa in wax laga qabtaa maalin walba saasa loo leynayaa gaar ahaan weliba gobolka gado yay leynahayaan dadka soomaaliyeed oo indhihiina indhaha fura arka kiya waxay dhibku hayso koor xumada ka taagan soomaaliya ummadda soomaaliyeed ku hayso oo ay leynayso waa inaad indhaha furtaa soomaaliya ee hukumayntiga la dagaalanta yuule kiyaato ha dhaco bismillaahi raxmaan raxiim magacayga waxaa la yidhaahdaa malaaq maxamed cabdulaahi malaaq cabdiyo malaaq taliyo birmingham ayaan ka yimid saaki salaasanaha kadib ayaan ka socon babaxay waynan fooyay intiyanta anaka baam kanaan baho caalamka tusiyo duulimaadka kenya dalka kebanaaka duuli markii horaan u dhamiyay weerdin codsi maka kooyd awood iyo ka kooyti saa daraadiye darasaxna inay wala tarto fidaani laakiin nasiibdoor ma dhiime waa ilin filay ummadda soomaaliyeed halka naga daawanaysa magacayga waxaa la yidhahdaa cismaan khalife halkan waxaanu u nimi weerarada waxashnimada ah ee xasuuqa ah ee ay dowladda kenya ka wado dalka soomaaliya gaar ahaan jubbaland gaar ahaan gobolka gado gaar ahaan gobolka gado iyo oo ay ka soo weeraraysa xagga badda cirka iyo dhulka waxaa kale oo jirta oo aada ogaanaysaan soomaaliya meel walbaan idinku wargelinaynaa in ay samayso kenya in ay xasuuq gudaha kenya laftiisa shacabka soomaaliyeed afduub ganacsatada afduub shaqaalaha aqoon-yahanada siyaasiyiinta cid allaale ciddii ay u aqoonsadaan soomaali waxgal ah in lagu xasuuqo oo lagu dilo meesha la yidhaha kenya nairobi mombasa iyo magaalooyinka waaweyn xuduudaha waxaan idiin sheegaynaa xuduudaha dalka soomaaliya kenya in laga afduubo dadka dhallinyarada iyo macalimiinta culimada waxgaradka iyo aqoon-yahanada arrinta ka socota soomaaliya ee kenya ay ku wado weerarada waxashnimada ah ee bahalnimada ah ee terorismka ah soomaali oo dhan bay u taallaa ma aha gobolka gado ma aha jubbaland waa dalkaagii waa diintaadii waa dignitigaagii qof kastoo soomaaliyow haddaad dibad joogto iyo haddaad gudaha joogtaba waxaa lagaa rabaa cadowgaaga koobaad waa kenya iyo kuwa la socda ee dabada ka soo wada waana wada garanaysaan cidda dabada ka wada waxaa la idinka rabaa meel kastoo aad joogtaan in la isu taago oo layska celiyo kenya waxaan ku darayaa ummadda international community-ga igaad african union-ka united nation-ka ma jirto internationally waa xaaraan waddan cadow ku ah waddan cadow ku ah oo laynaya in ciidankiisu ay u joogaan peacekeepers ama nabad ilaalin waxaa leedahay baarlamaanka ummadda soomaaliyeed dowladda soomaaliyeed shicibweynaha soomaaliyeed in lagu dhawaaqo in ciidanka kenya ay ka baxaan dalka soomaaliya kenya army should mass out from somalia maasha allah magacaygu waa alxaaj jaamica yuusuf ibraahim waxaan ka yimid birmingham waxaan ahay reer norweya maanta waxaan ku joognaa oo aanu taagannahay safaaradda kenya horteeda waxaan aada ugu mahadin celinayaa maanta abuukar baalle oo xalay ka hadlay united nationska oo weydiiyey laba su-aalood qiimo badan sabiirka u fadhiya kenya oo yidhi miiskiibar ma noqon karaa nin caruur dilaya miiskiibar ma noqon karaa nin hantida ummadda baabi'inaya waa maya taasaan aan la xoojinayaa ma noqon karo kenyana ma noqon karaan biiskiibar waxaanu u sheegaynaa ummadda soomaaliyeed meel kasta oo dhibic dhiiga soomaali ay ku dhacdo waa dad soomaaliyeed waxaan soo dhoweynaa qof kastaoo nabadnimo nagula noolaanaya laakiin ma yeelayno in nala gumayso gumaysina weligeen maana qaadan mana qaadan doonno insha allah bilah kana waana ka dhiidhiyayna waqtigeeda waa imaanaysa asalaamu calaykum waraxmatullah soomaalidii yuug ee naadi kadab waxaan halkan maanta u
جوجنا نهوري نقول بدلك يا ذا كم صحة كل قيد يا ذا كم صحة كل بدلك يا ذا كم صحة كل بدلك يا ذا كم صحة كل قيد يا ذا كم صحة أرورا يا كم خلنا يوم أرورا يا كم خلنا يوم يا رضا كنت خينا يوم أرورا يا كم بمادا يوم أمس بد بد يا ذا أورا ما إنه بلاش فقاده فقاده ما يصير سامارا نعي وسجدنا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جو سلطان مرسى صلاة موسى وحنك سوق قيم قال مانتا مظاهرات كا لقيت سو هرجي دو دوات هذا كينيا يكوا دو سوماليا وحنا هاي وحجرت كذلك يدوا دل وضع وحنا هذه هذا وحنا هاي دوات هذا أي وضع كينيا ذات كا أي لين يسوا يحولها أي لين يسوا وحسوق يسوا يدوا هذا الشيء جنا يسا inay ka mid tahay nabad ilaaliyaal ayay dhibaato ku haysa umada Soomaaliyeed. Waxaanu u sheegayna caalamka iyo Soomaalidaba caalamka waxaanu u sheegayna inaanay suurtagal ahayn dal dawlad ciidamo ka joogan oo hadana dadka xasuuqaysa in la yiraahdo nabad ilaalin bay u joogan dadka Soomaaliyeedna waxaanu u sheegayna warkiiniya hadii aan barkiin ku jirin wax idinma yeesheen midooba iska dhiciya Kenya. waxaan kala u baaqayaa maamulada Soomaaliyeed meel ay joogaanba oo waxa dhacaya arka haday dawladda federaalka tahay iyo haday maamul goboleedada labadaba tahay waxaan ugu baaqayaa in ay qaataan doorkooda waxaan kala u baaqayaa nimanka musharaxiinta oo raba xilka Soomaaliyeed inay qabtaan xilka Soomaaliyeed in la qabto waxa ka weyn dalka in la ilaaliyo masuuliyadiisa waxaan u maleynayaa Soomaalidu maanta way ogtahay cidii ay wax u dhiiban lahayd iyo cidii ay wax u diidan lahayd labadaba waxaan ku soo gabagabeynayaa dadkii soo qaban qaabiyay mudaharaadkan waa uga mahadcelinayaa jaaliyada UK aad iyo aad umada Soomaaliyeed meel ay joogtaba iska rab istaaga khayr iyo barakana waa idin rajaynaysaa raxiim magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf waxaan ka imid muxuu ahaa Bargaham waxaan u imid muxuu ahaa in aan maanta ka qayb qaato mudaharaadka safaaradda Kenya dadka yaga ay xasuuqayso dhaqaale iyo nafba ay ku xasuuqayso gobolka Gedo iyadoo aan gobolka Gedo u dan lahayn Soomaaliyo dhan u dan leh laakiin aan Soomaalidu wada ogeyn ay u qabto muxuu ahaa in Gedo loo dan leeyahay Gedo looma dan lahaa Soomaaliya loo dan leeyahay dowladnimada Soomaaliya loo dan leeyahay Kenya diyaaraday ku garaacday maatay laysay xoolo ay laysay intaasoo dhan waxay u jeedaa waxa weeye dhul iyo dad bay rabtaa dhul iyo dad bay rabtaa waxa weeye markan waxaan la hadlayaa Soomaali meel ay joogtaba Soomaali meel ay joogtaba yaa loo malayn inay gada u dan leedahay gada uma dan lahaa Jubbaland uma dan lahaa Soomaali oo dhan bay u dan leedahay bad iyo biriba waxaan kaloo halkan muxuu ahaa uga dirayaa 14 dowladaha ku taageera waxa weeye waan ognahay UN baa ku taageerta Yurub baa ku taageerta waxay u taageeraan waxa weeye muxuu ahaa in Soomaaliya ma taqaana la qaybiyo in Soomaaliya la qaybiyo Kenya Soomaaliya awood uma leh ay ku soo aado laakiin waa mid laga dambeeyo waxaanu markaa uga digaynaa Kenya inaysan Soomaaliya muxuu ahaa faraha kala baxdo haddaysan kala bixin ay arki doonto awoodooda ay arki doonto wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Halkaan waxaan maanta iskugu imaanay. Halkaan waxaan iskugu imaanay maanta inaan ka barnaamaxno dhibaatooyinkii ay nagu haysay dowladda waddanka Kenya oo maalin kasta ku xasuuqaysay caruurteenni iyo maartimaatadeenni oo waddankeena ku soo duulaysay iyadoo nooga faa'iideysanaysa kala daadadna sidada aan kala daadanay.
iyo anaga maartay dhibaatooyinka soo marnay anagii ciidamada diyaar noo aheen oo dawladdeena dibdhac ku imaaday nabay aha weysan jirin haddana waxaan rajaynayaa insha Allah ina maartay Soomaali isku tashato maartay markastana dad waxaan nahay isjecel geesiya hal maartay isku raaca maartay hadii dib kale imaado insha Allah ta'ala halka waxaan u joognaa waa banaanbixi banaanbax kale waa la sameyn doonaa Soomaaliya ka soo wada qaybala haddana Soomaaliya dhan waa buuxda maasha Allah meel kasta iskaga imaadeen marka insha Allah ta'ala Soomaaliya hal meel iskala soo jeesta hal meel iskala soo jeesta dhaxdiina waxba wa arkina dhaxdiina dhibaato ma taalo dhaxdiina dhibaataha dhigina adduunweynaha la qabsada oo Ilaahay ka cabsada dhaxdiina inta isku jeesan lahaydeen waxayna ka baryayaa inaad maarta dowlad xoog badan oo dad shacab oo xoog badan oo dad niyad fiican Soomaali waa ogahay dad fiican yihiin waan ogahay oo wallahi oo billahi waa ku dhaaraya Soomaali waddan ka fiican ma jiro dad ka qalo fiican ma jirto maanta guriga Soomaaliga intaan galo ayaan iskaga weysaysanaya oo cuntada cunaya oo jikada aadaya oo wallahi oo billahi Soomaali qof ka fiican uusan jirin waa ku dhaartay maanta wallahi ma dhaaran maanta waxaan ku dhaaranaya Soomaali dad ka fiican uusan jirin Soomaaliyay aan meel iskaga soo jeesano waddankeena horumarkiina aan gaarsino waa ina salaam walaalayaa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وفهن جامع وحان ما انتالك اني بنام بحي ان اغا غيب قليني دولان كأي كسو قادي كينيا دوبل كجدو طبان سنان اي قوة دو اي كل اي سعرور تهوينك اي اضيادة اي حولي وكسو ارجدنا حدان هاي جالية دريال لندن وحان لين هاي اهور كياتا داون هلع اهور كياتا Soomaali ha guuleysato dawladda Soomaaliyana waa inay wax ka qabataa mar walbaba ee waa in wax laga qabtaa oo lagu fiirsan keya dhibaatooyinka ay ku hayso gobolka Gedo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan u nimid meeshaan safaaradda keya horteeda taaganahay inaan dareenkeena muujino dadkan Soomaaliya Kenya waxay ku haysaa duqeyn muddo 12 sano ah saddex qolaan rabnaa maanta inaan la hadalno waxaan rabnaa koow inaan la hadalno beesha caalamka shalaad qalad gasheen naceebka Itoobiya shala waxa uu aasaasmay Al-Shabaab maanta mar kale Al-Shabaab yaanan la badinin oo naceebka Kenya loo qabo dadka yaan daraadood Al-Shabaab loo gelinin beesha caalamka taasaan leenahay waxaan kaloo ayadana la hadlaynaa dowladda Kenya Kenya 700 oo kilomitir bay ku dhowaad bay Soomaaliya xuduud la leedahay dadkan ay duqeynayso in ka badan kala bar xuduudeeda ayaga dego 12 sano ay duqeynaysa haday gurigaan dumiso oo caruurtaan disho guriga Kenya ku dhex yaala asagana dumaya caruurta Kenya ku joogtana ayagana waa dhimanayaan waa sida caadada oo adduunka maxay yeelay al jazaa lil jazaa al ihsaan weey sida darteed Kenya nabadgelyo darada ay abuureyso nabadgelyo darada ayada gudaha u gelinaysa arintaas waxaan rabnaa inay dariiqaas ka leexato intii ay Kenya bilowday duqeyntan nabadgelyadii Kenya waxay gaartay meeshii ugu hooseysay maalin walba maalinta ka sii dambaysana waa ka sii hoosmaraysaa qodobka saddexaad oo aan la hadlayo waxa weeye dowladda Soomaaliyeed Kenya duqeynteeda waxay bilaabatay iyo faragelinteeda xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweynaha ahaa xasan sheekh sidaasay u socotay hadda madaxweynaha in jooga sidaasay u socotaa qolyo farmaajo ku xumee islaaha waxay u malaynayaan in farmaajo iyo Kenya ay arrintu ku bilaabatay war Kenya 11 sano ay hawshan wadaa ujeeddadeedana waxay koow ka tahay cadaalad darro Jubbaland ka jirto Jubbaland waxaa nabad looga heli karaa waxaa xasilooni looga heli karaa waxaa shanqarteeda u yaraan kartaa in dadka joogo oo ku wada nool cadaalad loo helo sida deegaanada kale maamul goboleedyada kale ee dalka in cadaalad loo helo inay dadku wada hadlaan inay wax qaybsadaan saddexdaas qodob saasaan ula hadlayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh warka noocan oo kale markuu yimaado Soomaali dhammaanteed cirif ka cirif wixii ciila cagta hoosteeda Soomaali wixii ciila cagta hoosteeda arrimaha noocan oo kalena hal baa laga yahay cadowgeena ka cirif ka cirif Allah inaga qabto ilaahay waxaan ka baryaynaa Kenya waxaan ay Soomaali ku haleelin inuu ilaahay ku salido oo ummada ilaahay ka qabto in badan baan Kenya waa barnaamijkii ugu horeeyay soo baxo ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali hal inay ka noqoto cadowgeeda cagta hoosteeda ilaahay idankii bismillaahi kariim ku soo dhawow
بسم الله magacaygu waa leyla abdi ciise waxaan saaka halkaan u nimid inaan shucuurtayada ku muujino dhibaatooyinka lagu hayo umada Soomaaliyeed ee ay ku hayaan ciidamada Kenya iyo uhuru Kenyatta waxaan fariin dheer iyo mid gaaban ba u direyna umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay ka dhidhiyaan dhibaatooyinka ay ku hayso Kenya umada shacabka ah iyo dumarka iyo ciyaalada iyo dhaqaalaha iyo burburka iyo baabaa inay ka kacaan oo ka dhidhiyaan ayaanu ayagana u sheegayna waxaan kala u sheegayna dawladda Soomaaliya intaan is enough inay sugto inta ka badan dulqaad inta ka badan waa daalnay is enough barakaato waa in salaamay waxaan ka imid Barmahan walaaliyaal dadka horta qaarna waxay arkeen waxyaalaha Facebook oo la soo galiyay arigu laakiin dhacdadaas waa soo istaagay Nairobi baan ka safray gudaha Soomaaliya dhul badan baan maray dacatiga ay ku haysa Kenya dadku waa soo arkay qolada in FD waa nala mid anaga kaliya ma ahan waxa weeye waxaan soo arkay waxaan la soo koobi karin waxaan arkay gaari biyo lagu qaaday oo duur cid la yeelo oo qofki wada ay kala dagaan oo dileen baan soo arkay hooyooyin xirxiran oo duur ku xirxiran baan soo arkay oo laayeen marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed oo Soomaali Soomaali baa leh sida hal isu dhaama 12 sanayna garaacayeen waxa weeye waxaad inta muuqata waxa dheer intaan la arkaynin dadka way afduubaan intay gowracaan bay god ku ridaan walaalayaal ragga Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed iyo maamulada waxaan leeyahay fadhiga kala kaca asalaamu calaykum thank you الرحيم ما تو حالو جوغنا مظاهرات كي لندن سفاره كينيا لغو مظاهراتي ا وحانو كنبا نغو برمغام ساكانو كسو بقولاي الحمد لله الله وانا كيناي مظاهرات كي وانا كقيب غلاي ا كينيا ديباتد اي كو هايسو سوماليا غار اهان غوبلك غدو او waxa weeye ay ka wado xasuuqa ay ka wado waxa weeye maxay ahaytay barakicinta caburinta maxay tahay gudubka siyaasad ahaan iyo waxa weeye iyo military ahaanba waxa weeye waanu ka soo horjeednaa waxa weeye caruurta yaryar ee Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed maalmo ku xasuuqayso xoolaha Soomaaliyeed nool iyo moodba oo ay maalin walba burburinayso oo diyaarada la soo galayso waanu ka soo horjeednaa waanu cambaareynaynaa annagoo Soomaali ah oo isku duuban ayaanu maanta halka taaganahay mudaharaadkaas aad arkaysaan maanta halka ka dhacaya Soomaalina waa isku mid ninkii moodaya gobolka gedo inuu meel kale yahay waa nin khaldan oo message cadaw sita oo cadaw shisheeye maxay ahayta uu ku xidhan yahay anagu waa kaas shucuurteedu waanu muujinay waxa weeye waxaanu ku kalsoonahay Soomaalinimadeeda dawladda Soomaaliyeed baan u taageersanahay inay sida quruxda badan ay Kenya waxa weeye ay u saartay maxay tahay xiriirka ugu goysay aad iyo aad baan ugu qaracsanahay Kenya ma jecelin xiriirka hadii la doonayaanba la soo celin wax faa'iido naga soo gelaya ma jiraan waxa weeye nimankan ha la iska celiyo oo waxa weeye maxay tahay dadka kan ay maaruur baa suuqayaan waa in meel looga soo wada jeestaa militariga Soomaaliyeedna waa inay talaabo cad ka qaadaan waxaan ku soo gabagabeynayaa
annagu aad iyo aad baan maanta shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Soomaalinimadeedii baan waxa weeye annagu meel walba la taaganahay, dhaqankii iyo soomaalinimadii iyo dowladnimadii iyo kala dambeyntii inay soo noqotaanu mar kasta diyaar u nahay. Meel kasta oo Soomaali lagu dulmayana waa in loo midoobaa, oo meel loo midoobaa waa in cadowgayna ka faa'iidaysanaya aynu fahannaa, cadowga shisheeyaha ayna ka faa'iidaysanaya waa inaynu fahannaa, waa inaynu Kenya iyo waxaan inu hungurayn jirin waa inaynu iska qabannaa. Intaasaan hadalkaygu soo kabagabaynayaa. Waa layga dambeeyaa, waa mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bashiir Maxamed Cali, waxaan ka mid ahay jaaliyadda reer UK. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oon ka hadlayo waxa weeye, marka koowaad waxaan la hadlayaa beesha caalamka oon baaq u jeedinayaa. Beesha caalamka shalay bay qalad gashay. Itoobiya oo 500 sano dadkan cadow ku ahayd yaa loo adeegsaday. Al-Shabaab waxaa sabab u ahaa Itoobiya Soomaaliya lagu daayay, tacadigiyo wax laga qaban waayey. Beesha caalamka way maanta qalad ka laha gelinina, Al-Shabaab mar kale ha nagu bulaalinina. Dadkan la duqeynayo, caruurtan la leenayo, aabbayaalkood iyo ehelkooda xal kale ma haystaan. Al-Shabaab bay galayaan. Beesha caalamka middaasaan leeyahay waxa weeye Kenya waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaad la leedahay 700 oo kiloomitir oo xuduuda. Dadkan aad duqeynaysa kala bar in ka badan ayagaa degan xuduudda aad la leedahay Soomaaliya. Haddaad guri dumiso, ilmo yarna disho, hooyana disho, ogow Kenya waxa weeye guri Kenyaha dumaayo, ilmo Kenyaha dhimanayo, hooyo Kenyaha dhimanayso. Waa sidaasay isula socdaan. Halkan wixii ka hadlaaba xaggu ka hadlaabaya. Waana la socotaa 10 sano ka hor intaan duqeynta la bilaabin. Nabadgelyada Kenya siday ahayd iyo maanta say tahay caalamka dhan baa og. Adinkii oo dhan baa hoos galay. Warnimo yahooyaanaan isla degin. Midda saddexaad waxa weeye oon la ka hadlaayo waa dowladda Soomaaliya, midda hadda joogto iyo midda soo socota intaba. Arrinta Jubbaland waxa weeye Sheekh Shariif bay soo bilaabatay. Ninka u maleeya Farmaajo iyo Jubbaland inay hadda isla bilowdeen, Sheekh Shariif bay soo bilaabatay, Xasan Sheekh bay soo socotay, hadday taagan tahay dowladda soo socoto Soomaaliyeed waa dhaxli doontaa. Asalkeedana hal arrin weeye, asalkeedu waa cadaalad darro, cadaalad darro, cadaalad darro, cadaalad darro. Waxa halka looga shaqeyn kara ay tahay in dadkaas cadaalad loo helo, in maamulka Jubbaland uu la mid noqdo maamulada kale sida Hirshabeelle, sida Galmudug, sida Koonfur Galbeed, in dadku ay wax wada samaystaan, in caasimada qaado madaxweynahan qaadanaya. Hadda baladweyne maxay la xanaaqsan tahay? Baladweyne waxay la xanaaqsan tahay madaxweynihii baad qaadatay, caasimada kuma darsan kartid, waa heshiis bulsho. Haddaan arrintaas la helin ha ku daalina. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا يا كبيرا. مقعي واحد هذا ملاق محمد عبد الله، ملاق عبديو، ملاق تليو، ملاق الدقيل مرفلا يوكي. أنا هاي مركا ساس الأجل جذي واحد صورته قلا لغة دنا ما حتري وحقا ويقول هستاي إن أصل كي ونقضه سلام كوباد. geeg banaan baxan mahan ka qayb galnay in caalamka iyo shacabweynaha reer Kenya ba tusiino uur Kenyaata dulmiga umada Soomaaliyeed usukahay yaan ka talagalni yaan kooyni waylana uur Kenyaata iyo xukuumadiisi waylana markii horaba uu misiin wardan xooga ka kooyteen awooda ka kooyteen walaa inuu siin ka fadaan ka baa waayteen way siin ku cadsadaane in dalkaana ka batan dalka inay ka bataan. Haddii la ka baxa waay sidii horey baan isiinka sheegay kir iyo kut iyo bit iyo shuk yaa isku arhaan waan iska saaran. Tan kale malaaqiyada ugaasada salaadiinta walgorodka reer Kenya ma ka faraxsan in Soomaali laha guduulo shacab yaa iyo aruurtii la dhamaayo ma ka faraxsan hubno isigna siin ku raali geliyaan saada laal jilje may fariinga siin ku codsadaane in arrintaas ku dhiidhiidaan ka damqataan in sheegad daris wanaag la dhowro. shacabka reer Kenya Soomaali ma ahay tahay sharafa aan hayt taas in ku arni. Tan kale may sheegane shirkad ma dhulkiyona tahay badab lan walow walaaji usule badana diidni dhulkaanana hada diidni insha Allahu hadii walaalnimo la kaway qoro arintaas ku kareeban xukuumadda dajarta. Bismillaah alhamdulillahi rabbil alamin
aan waxaan halkan tacsi iyo tiraayo uga diraya walaalaha iyaga reer gado ee maalin walba cadawgu inta u yimaado iska duqeeyo oo hooyooyinka iyo ilmaha yaryarka iyo waayeelka ay ku xasuuqahayaan. Waxaan fariin u dirayaa UN-ka kiyaatiga ciidamadoodu markay xuduudeenna inta soo galeen dalka iyaga iska soo galeen xoog ku soo galeen ay ajenda iyagu iska leeyihiin ku soo galeen UN aysan mandate ka haysan, Soomaalida aysan mandate ka haysanin, lagu abaal mariyey inay ka mid noqdaan maxay ahayto ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya. Waanu ka xunnahay arrintaas, waanu ka soo horjeednaa. Waxaan u dirayaa dowladda iyadana waxaan u dirayaa wax kasta ha ku qaadato, meel kasta ha u soo maraan, ciidamada Kenya siday uga bixi lahaayeen oo ugu dhaqsiyaha badan inay ku dadaalaan ayaanu leenahay. Siyaasiyiinta Soomaaliya waxaan u dirayaa iyo shacabka Soomaaliyeed, waad u jeedaan cadowgu markuu idin arkay inaad kala qaybsan tihiin wax macno leh oo aad isku haysataanna aan la garanaynin in cadowgii maalin walba siduu rabo idinka yeelo oo dadkiina iyo shacabkiina meesha ku xasuuqo. Iska ilooba wax yaryarka ah oo aad kala tirsanaysaan iyo wax yaryarka aad isku haysataan. U midooba dalkiina, u midooba cadowgiina, u midooba. Intaasaanu idin leeyahay, Kenyana waxaan leeyahay. Haddaad hadda isleedihiin dowlad tabar daran baa meesha joogta, waa wixii waa qoran yihiin, dokumentigii waa diyaarsan yahay, mar ay noqotaba waad bixin doontaan hawshaas iyada ah insha allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وآذن عبد الله وعن قوة الله يا مقاعة قمن قابة أما قمن قابة يا شم دهرات كان يدلمان شالية دا صومالية دا يوكي ما انت هل كان سكوكو تميد كمو دهرات ديسا فالكي وحشن مدى لها كي يوعاد يستي هنا قبل كان قدو كسا ميسو رقي قوري يبا هذا الدميي وحان دور قضو وكوكوبان بانسيو كوبان ورون يا horta waa u tacsiinayaa intii ay wax gaadhay burburkii hantiyeed iyo nafeed iyo haduu ilaah ku gudmahayo guryaba intaas waa tacsiin ugu gudbinaynaa. Midda kale halkan waxaan u soo jeedinayaa weliba aan dhaliil cambaarayn leh dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, khaas ahaan haduu ilaah ku gudmahayo axsaabta mucaaradka oo aan muujin Soomaalinimo, oo aan muujin hiil, oo aan muujin haduu ilaah ku gudmahayo islaamnimo iyo arxanimo toona. aan haba yaraatee hal mar ah aan xusin tacadiga iyo dhibka ay Kenya ka wata gado, balse Kenya difaacaysa oo ku difaacaysa inay dhiigga caruurta iyo dumarka Soomaaliyeed ay xalaalsatay ay ku difaacayaan. Halkaa marka macnaheedu waxa weeye either with us oo ah ummadda Soomaaliyeed oo with Kenya. Marka halkaasi waxaa muuqata inaad Kenya raacdeen aad baan taa uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka weynaha Soomaaliyeed, waxaan ku baraarujinayaa inay halkaa arkaan ay dareemaan dhibka ka jira, aysan matalaadna ay salaan ragga odayaada. Waxaan khaas ahaan gobolka dadka matala MP-yada ama xildhibaanada waa gabeen. Waxaan u soo jeedinayaa inaad ummadda ka hor wareegtaan dadka matala oo difaaca sharaftooda iyo xuquuqdooda iyo dhiiggooda inaad boos ku bannaysaan. Shame on you baan idin leeyahay. Taa waa midda ugu dambeyn. Ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa Kenya 11 sano ay wadashaan duqeynaysay ciidamada Amison oo ay lacagta ku qaataan inaad ciidamada Kenya dalka ka saartaan meel walba iyo geed walba aad la fuushaan. Insha allah mudaharaad ku joogsan maayo socodkan, socodka xiga xaafiiska UN-ka iyo xaafiiska EU-da London baan ku mudaharaadaynaa oo ay tahay iyaga dacmiya. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa.